وانو اه بيش ريحرسي او كسوان ايربوركا دقمد عوضاق كهال لينانا قاعد كديارة دكانتا او لقيبيي لو قيبيي سيديد ميلا لبيا لباتن ميلا واويني سيديد دينادي عقبنا كتشلو عقبت داسنا وكدن بيو وسيرك دولستي هاوذو وحان عدينا وحسو دي كرا او سيديد داس ليد وحي هوري او لقبلا مي وحان كاهاين اني سنشري diyaaradii isku aligtana ayada caafimaadkeeda og ayada ka jawaabi doonta indhaha ka qarsan mayno mana ka tagayna airportka saan u joognaa caa u taaganahay sabtaas aan u joognaa sideedaas aan waardiyeynaa wixii diyaaradaas lahow haddaad ogolaan gumashada raali ka tihiin soo dira bari fog haddayna ka ahayna ceshada waa kuwaasaas ayadoo ay tahay taariikhdu 9 bisha annagu aa beesha reexirsi mar labaad mar saddexaad mar afraad waxaan ku celinaynaa diyaaraddaas inaan la soo dirin inaanan ogolaanayn kabanigii leh in la gaarsiiyo wasiir ha la gaarsiiyo cid kasta ha in lagu heshiiyo mooye sideedaas beri ma degayso marnaba ma degayso airportkana ma ka tagayno waa ku dhammaystiranahay caafimaadkiisa saa uu hadduu soo diro waana gubaynaa ma ahan ilbiriqsina ma dhammo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi mudane cabdinaasir cagaweyne gudoomiye ku xigeenkiisa mas-uuliyiinta guddiga doorashada ee heer gole deegaan ee degmada cabdiwaaq odayaasha dhaqanka haweenkeena qaaliga dhammaan inta meeshaan isugu timid ee maanta ka soo qayb qaadatay ee doorashadan u dhacday sida xorta iyo halaasha ah waa idin salaamaya salaan bacdigeed waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada cabdiwaaq ee maanta si xor ah u doortay gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka cabdiwaaq waxay u baahan tahay horumar waxay u baahan tahay qof ka shaqeeya amnigeeda qof ka shaqeeya horumarkeeda qof ka shaqeeya dib u heshiisiinteeda cabdiwaaq waxay u baahan tahay qof dhaqaalaha ka soo baxa ayada dib ugu celiya maamulka cusub ee degmada cabdiwaaq waxaan farayaa ilaahay hadduu yiraahdo dhaqaalaha degmadani in qaybta ugu badan iyada lagu celiyo qaybta kalena dowladda galmudug iyo xafiisyadeeda loo gudbiyo iyo dhusamareeb ilaahay hadduu yiraahdo haddaanan saas la samayn degmadan ma dhismayso wadooyinkeeda ma hagaagayaan amnigeeda iyo nadaafaddeeduna ma hagaagayso dhaqaalaha degmada laga soo saaro waa inay iyada dib ugu laabtaan lagu dhiso sida sharciga dowladaha hoose u dhigaayo degmo walba iyada maamulkeeda u madax bannaan golaha deegaanka marka la dhiso oo uu baarlamaan yeesho baarlamaankaas ayaa mas-uuliyadda la wareega halkaas ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ugu dambaysa wixii intaa ka dambeeya baarlamaankaas ayaa u taliya golahaas deegaanka ayagaana doorashooyinka qabta ayagaana qofkii ay rabaan cayriya qofkii ay rabaan la doorta marka mas-uuliyaddiina waa sidaas waad madax bannaantiina cidna ma hoos tagtaan dowladnimada ama dowladda galmudug kor waad ka hoos tagtaan laakiin gole deegaan oo madax bannaan baa tihiin degmadaani waxa ay rabta ayaanda ku shaqaynaysaan ilaahay duyaa cabdiwaaq horumar bay u baahan tahay waxay u baahan tahay dadkeeda oo la mideeyo dib u heshiisiin bay u baahan tahay kacdoonka maanta ka jira cabdiwaaq wuxuu u eeg yahay midkii laascaanood ka dilaacay ayuu u eeg yahay waxaa la rabaa ilaahay hadduu yahay inaad isku tashataan inaad isku tashataan dowladdiina kore ee galmudug aad ka warhaysaan laakiin degmadan aad awoodda saartaan amniga aad ka shaqaysaan waxaan idiin xaqiijinayaa degmooyin badan oo galmudug ka tirsan oo degmadan ay ugu horeyso inay xaqiran tahay inay wixii ay xaqa u lahayd aysan helin waxaan ka shaqaynaynaa ilaahay hadduu yiraahdo in xuquuqdii degmadaani ay ku lahayd galmudug loo keeno maamulka degmadaanna wixii degmadan ka soo baxa qayb ka mid a iyada uu ku cesho ilaahay hadduu yiraahdo waa mahadsantihiin maamulkaas sidaasaa lagu doortay hay-adaha caalamiga iyo dhammaan inta ay qusayso waxaan farayaa inay la shaqeeyaan ilaahay hadduu yiraahdo laamaha amniga sida taliyaha amniga ee degmada cabdiwaaq oo aan rajaynayno inuu maanta hawlgalo
waxaan faraynaa inuu amniga sugo waxaan faraynaa inuu mataqaana degmadan shaqo fiican ka qabtay ilaahay diirad waa maasan aan soo istaagay inaan kalmado ka dhaho musharaxnimadayda ku aadan inaan degmadan ka noqdo duqii degmada ee hoggaamin laha sanadaha u dhiman taramkii xubnaha deegaanka u astaysnaa oo ahayd 4 sano oo hal sano naga tagtay ay dhiman tahay 3 sano ay dhiman tahay bilo hadii Allah wado la ogolaado waxa naga fashilmay hal sano oo aan soo soconay waxa noogu dhamaaday fashil waxaan rajaynayaa in sanadaha ka dambeeya oo hoggaanka hadii aniga la ii doorto oo la ii dhiibo degmadan inaan ka bedeli doono sida ay hadda tahay dawladaha hoose waxay leeyihiin dowr waxa la yiraahdaa waa dawlad hoose dowrkeeda ayada iska leh ciidina lama maamusho waxay hagaajisaa jardiinooyinka wadooyinka xaafadaha guryaha nambarrada dadka nambarrada guryaha sabarloogooyinka waxay qabataa nadaafadda sanitation-ka waxbarashada caafimaadka intaas oo dhanba adeegyada ka qabataa adeegyadii noocaas ahaa oo degmadaana aan ka hirgelinin oo maaragtay fadhiidka ka ahayd muddadii halka sano ahayd wax badan baa ka bedeli doona insha Allah hadii Allah wado la ogolaado waxaan ka wax ka bedeli doona shaqo la'aanta dhalinyarada waxaan ka bedeli doona midnimada umada iyo amniga waxaan ka bedeli doona hadii Allah wado la ogolaado waxa ugu horeeya oo wax ka bedelayna waa amniga waxa ugu horeeya waxa ka bedeli doono hadii Allah wado la ogolaado aniga iyo tiimka ila shaqeyn doona waa amniga waa maaragtay waxaan dhigi doonaa shuruuc fara badan oo degmada u baahan tahay shuruucda amniga shuruucda siyaasada shuruucda arrimaha bulshada mid caafimaadka mid biyaha mid maaragtay wadooyinka shuruuc fara badan baa looga baahan yahay in degmadan loo sameeyo oo xeerar ah oo aan hadda jirin hadii Allah wado la ogolaado waxaan rajaynayaa inaad igala shaqeyn doontaan hadii aan la imaado xirfad wanaag iyo shaqo wanaag kowda ugu horeysana waad arki doontiin marka aan shaqadaas bilowno in ay meel fiican idinka muuqan doonto dhalinyaro fara badan oo boqolkiiba dhalinyaro fara badan oo boqolkiiba 70 waa dhalinyaro degmadan waxay u baahan yihiin shaqo abuur bay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin in la kobciyo aqoontooda in la baraarujiyo in la jiheeyo u baahan yihiin waa isku dayi doonaa hadii Allah wado la ogolaado xog bana saari doonaa inta salaanka bacdi waxaan ahay musharax u taagan gudoomiyaha degmada Caabudaq waxaan haddii aad ugu taageedaan aan xaqiijinayaa amaankeeda isku haynta golaha deegaanka midnimada shacabka degmada Caabudaq iyo horumarkeeda inaan xaqiijiyo baan halkan ka cadeynayaa inaan ka dhabayn doono haddii aad xilka ii idmataan Caabudaq dadka shacabka oo ama la xukumo ama nabada daneeya dadka u wanaagsan baa degan nasiib darro waxay soo madhay hoggaamin xuman hoggaan xuma badan bay soo madhay waxay filanaysay dhowrka jeer ku hungooday inaan u xaqiijiyaan isku taxallujin doona oo anaga u taagan musharax gudoomiyaha ku xigeenka degmada Caabudaq waxaan jeclaa inaan wax ka bedelo dhammaan horumarka degmada inaan wanaajiyo sida waxbarashada caafimaadka amniga dhammaan wadooyinka hagaajiyo waqti nagu filan oo aan soo qaadanay oo anaa cilmi ka barna waan soo qaadanay waqti inaan waxqabadkeenni dib u dhigay waxaan jeclahay inaan horey u swado wixii qaldan dhan wax ka bedelo sharciyada hor sarreyso walaadeenka nidaam iyo sharciyo dalad iyo kala dambeyn iyo system inaan wax ku wado dhammaan bulshada salaam iyo codkiina inaan isaan man jeclahay xilwanaada galadeenka saaxiibada